kanimi waxaan soo safarnay de masaafo aad u badan oo ilaa iyo 500 km la gaarisay ee ku dhawaadisa marka anigu markii ugu horeysay aan anigu meesha imi de waa qurux aad bay qurux badan tahay walaalo farwaqa naqti toosanaysa ku dawadayo tani waa buurta dalxiiska ee Daal oo ku taala gobolka Sanaag waa buur dabeecad ahaan ka duwan marka loo eego dhulka ay Soomaalidu ku nooshahay waxana in badan ka sareysa dhulka intiisa kale dherer ahaan waxaa lagu qiyaasaa 4000 feet waa goob dalxiis oo ay ka baxdo dhirta noocyadeeda kala duwan kuwaas oo cagaar ah xilli kasta guuyo jiilaalba waxaa u soo dalxiis taga kumanaan dad ah si ay halkan ugu dalxiisaan dhawaan ayaan u booqanay buuraleeda dalxiiska ee Daal waxaanu la kulanay dalxiisayaal tiro badan kuwaas oo isaga kala yimid afaha caalamka iyo deegaanada ay Soomaalidu degto waxayna nooga warbixiyeen dareenka iyo jawiga bilan ee ay kala kulmeen goobtani waxaan soo safarnay de masaafo aad u badan oo ilaa iyo 500 km la gaarisay ee ku dhawaadisa marka anigu markii ugu horeysay aan anigu meesha imi de waa qurux aad bay qurux badan tahay waa xubeeye muxuu ahaay meel indhuu ku doogsadaan weey aad marka muxuu ahaay aad baan ku faraxsanahay inaan imaato markii ugu horeysay insha allah cagtana kama qaadi doonay waanu iman doonaa ala joogeyda saaxiib waxaanu joognaa maalinta saddexaad ee ciidka waxaana u keenay oo aan daala keenay niman dhalinyaraa oo reer burco aan saaxiibnahay oo ilaa burco uga yimi daala awgeed inay daala arkaan ku dalxiisaan masaafada intaa laygu soo maray maasha allah waanu joognaa waxaan doonaynaa inaan ku dalxiisno sawir ku galo ku habagarowno aad bay daala u qurux badan tahay maasha allah dad fara badan baa jooga oo maalinta ciidda farxadda dadka darteed u yimi annaguna dadkaas umaanu ka midna waanu la qaadanaynaa farxadda saaxiib daala waxaan uga yimid burco bulshadana aad baan salaamayaa meeshu sidii maxaa la odhantay marka hore qofku wuxuu ka haystaa expectations buu ka haystaa waxa weeye qof waxbuu dee iska sii suureystaa imaginationkiisa iska waxaan jira iskaga programsan dee wixii aan u nimi wax ka sii fiican baan la kulanay meeshu waxaan joognaa waa daalo waxa weeye waa dilaha gameka halkani maxaan dhahdaa dee waxa weeye waxaan isleenahay imika iska joogtee marka waxaan leenahay aad iyo aad wallahi u qurux badan tahay waa caalam kale waa caalam dunida meelaha waa ku yaryihiinba maxaa la odhan jiray meelaha sidani dee waxaan leenahay ilaahay ha sii barakeeyo dee bulshadaa nasiibka badan ee maal walba ku soo noqon kara sare argaabana waxaan ku talinaa walaal maadaama Daal tahay meesha dalxiiska Soomaaliland meelo fara badan oo looga imanaya dad fara badan ay imanayaan in dowladdu xilgaar iska saarto siiba in loo sameeyo waddo fiican iyo meel dadku ay service adiga ka heli karaan dadka gobollada kala duwan ee Soomaaliland ka yimi ama meelo kale ka yimi si ay dadku soo jiidato dalxiiska wuxuu ka mid yahay meelaha caalamka lacagaha ugu fara badan laga soo xareeyo waddanka Turkiga oo kale dalxiisku dhaqaalaha qayb weyn buu ka yahay haddii buurtan la hagaajiyo waddo fiican loo sameeyo waxaan aaminsanahay iyada iyo suuradba in dhaqaale fiican laga samayn karo soo ilaahay loogu mahadiyo meeshan cajaayibka badan in badan baanu imanaynay kolay daanu raacir gaaba baan ahay dad baan waday runtii ka yimi galbeed iyaguna runtii meesha way la cajabeen ka dadweynaha waxaan leenahay soomaaliyeed ama soomaaliland meel kastay joogaanba insha allah inay meesha usoo dalxiisagaan qodob baan ku darayaa meeshan waday u baahan tahay dadka cashuur baa laga qaadaa wax walba laga qaadaa waxaan leenahay dowladda iyo dhammaan ummadda islaamkaaba meeshaas dakhli badan baa ka soo gelaya ha loo fiirsado wadaha loo sameeyo dadka taraagida dhaadheer soo gelaya si ay ugu sahlanaato runtii aniga waa markii ugu horeysayna imaado aad baan ugu faraxsanahay meeshan quruxdeeda dabiiciga ilaahay u sameeyey iyo sida ay tahay iyo naturalka iyo hawadeeda iyo maaragtay dhaqankeeda aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad baan ugu faraxsanahay runtii waa meel aad u hersareysa waxa weeye maaragtay haddii la qiyaaso ilaahay subxaanahu wa tacaala qurux dhameeyey adiga arkay durrti baa naga hooseysa waxa weeye waa ilaahay fadligiisa xagga buurti baa naga sareysa xoolihii baa daaqaya dadkii oo dhan baa baashaalaya maasha allah maasha allah maasha allah waad halkani waa buurtii Daalo waanu dalxiis ku joogno jawgu waa jawi ka duwan jawiga kale maasha allah Daalo marka hore waxaan ka aaminsanaa meel laadugu waxyaabo kala duwan baan ka aaminsanaa laakiin maanta waxaan ka aaminay fikir aan fikri hore ahayn maasha allah aad iyo aad baan ugu soo noqon doonaa insha allahu tacaala maan awl cilmi bataash wararka telefishinka CBA magaalada Cirka.